kadash gaarsiinta Telecom ayaa maanta deeq dhan $20,000 Mareykanka ku wareejisay gudiga horumarinta degmada Boorama. Deeqdan lacagta ah ayaa loogu talagalay in shirkaddan Telecom ay kaga qayb qaadato in lagu dhiso mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee ku yaalla degmadani Boorama. Shirkadda isgaarsiinta Telecom markii ay lacagtani wareejinaysay ayaa waxa madashaasi goobjoog ahaa maamulka degmada Boorama. Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Telecom iyo gudiga horumarinta ee degmada Boorama ugu horreyntiiba waxa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkaddaasi oo ugu horreeyo madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Telecom isagoona ka dhawaajiyey maanta taariikhdu tahay 28/8/2017. Waxaa halkan shirkaddu maanta diyaar uga tahay inay ku wareejiso lacageed lacagtaasoo loogu talagalay wadada ka mid ah wadooyinka magaalada. Runtii koley waxay ka mid tahay waxqabadka shirkaddu u qabanayso arrimaha bulshada, taasoo waxa weeyaan wadadan ay tahay tii ugu muhiimsanayd ayna tahay koley shirkadda inay ku xoojinayso xiriirka ka dhexeeya iyadiyo macaamiisha ka ganacsanayso. Dhanka kale, isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa adeega fariimaha lacagta lasugu diro ee saadka, isagoo sidoo kale ku soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Telecom laanteeda magaalada Boorama, kadibna waxay deeqdaasi lacagta ku wareejiyeen gudiga horumarinta ee degmada Boorama. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaa farxadnaa inaan raggii waxa weeyaan mas-uuliyiinta ahaa ee hadday noqoto gudigii horumarinta degmada Boorama iyo hadday noqoto maamulkii dowladda hoose oo Maayel Maydhan hogaaminayaba aanu ku wareejinno deeqdaas ay shirkaddu ugu talagashay inay kaga qayb qaadato dhismaha wadada weyn ee halbowlaha ah ee halkaas waxa weeyaan Telecom dhinac marta. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanay noqon kii ugu dambeysay mar walba aynu ku dadaalo inaynu ka wada qayb qaadano horumarinta gobolka ama degmada. Maanta waxaan taagannahay waa 28/8 aan ugu talagalnay lacag deeq ah oo wadada kaga qayb qaadanayna shirkadda Telecom oo ah inay macaamiisheeda wax ku celiso mar walba heegan waa inay shirkadda kala qabato magaalada wax kasta oo dhib u jira inay had iyo jeer ku kaalmayso. Marka la noo imaadana aan u orodno oo nidhaahno shirkaddii Telecom waxbay la qabatay dadkeegii shicibkeegii waxbay ku celisay, aan had iyo jeer heegan anaguna u nahay. Maanta waan taagannahay halkan oon culimadii iyo gudoomiyihii gobolka iyo guddidii horumarinta gobolka degmada aan ku wareejin doono $20,000 oo shirkaddu ugu deeqday jidka wadada ay samaynayaan. Runtiina way fiican tahay in bulshadu de ka qayb qaadato horumarka magaaladiisa oo nin walba gacantiisa u huro. Waa wax sadaqad ugu baxaya oo cid walbana wax u taraysa. Wax nin kaliya wax ku dheefsanaya maaha, waa wax ummaddaasoo dhan ka dhexaysa. Danta guudna in loo ordo way ka fiican tahay in dan gaara loo ordo. Si kastaba ha ahaatee, culimaadiinka iyo sidoo kale gudida horumarinta degmada Boorama ayaa iyaguna u mahad celiyey maamulka shirkadda Telecom laanteeda gobolkan Awdal. Shirkadda Telecom deeqda lacageed ee aad u qiimaha badan ee ay ku soo celiyeen ummadooda iyo magaalada waxay Boorama wadada halbowlaha ah oo aniga iyo culimada magaalada iyo maaragtay gudoomiyaha degmada kulli aanu dalab u qadinay si degdegana jazaahumullahu khayra uga soo jawaabeen. Waxaanu dan leenahay ilaahay subxaana watacaala ha idin waxa weeyaan miisaanka xasanaadka alla ha idin saaro. Kelimadu waa mahadnaquun, wax fiican baad ummaddiisiina ku soo celiseen oo annagana niyad wanaagsan iyo markaa noo noqday. Degweynaha magaalada ku nool, gaar ahaan qaybta loo qoondeeyey inay ka qayb galaan wadada halbowlaha ah, lacagtaa waxaa qabanaya oo gudoomiye ka ah Sheekh Maxamed Shiinan Cabdi Xasan Shiinan iyo gudoomiye ka ah shilin waliba halkuu galaya isaga ayaa maxay idii ogaanaya oo u gudbinaya ciddii qandaraaska. Gudoomiyaha deegaanku wuxuu maamulka ugu guuleeyey iyo shaqada agaasinkeeda iyo wixiida, laakiin wuu iska wareejiyey xilka lacag bixinta. Wuxuu ku wareejiyey Sheekh Maxamed Shiinan uu siiyey awooddii uu lahaa ee sharcigu siiyey isaga ayuu idmaday. Taasi waxay ku tusaysaa in dowladda hoose
gabagabadii maayan maxamed xuseen maydhane oo soo xiray ayaa waxa ugu baaqay shirkadaha kala duwan ee magaalada boorama inay ku daydaan shirkadani telesom waana shirkadii shirkaddu waa shirkadayadii oo shirkadda ummadda u adeegaysa weliba adeegeygana sida waxa u bixinaysa ayuu ilaahay ugu barakeeyey waanan u ducaynaynaa sida ay waxaana qaaday inuuna ilaahay soo celin run ahaantii shirkadaha kalena waxaan leenahay qofku hadduu waddo wanaagsan ku jeexo inaad ku dayataan bay mudan yihiin shirkadda telesom sida ay degmada ugu shaqaynayso ama waxay ugu soo celinaysa intiina kalena inaad ugu soo celisaan baan rajaynaynaa shirkadda isgaarsiinta ee telesom ayaa ka qayb qaadata horumarka iyo sidoo kale iyaga oo taageeraya mashaariicaha kala duwan ee ka socda dalkani soomaalilan waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star magaalada buurama